fadhigiisa ka golaha guurta ee Soomaaliland ayaa qaar kamid ah golahaasi oo loo xil saaray inay warbixin ka soo diyaariyaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Soomaaliland. Warbixinadii ay ka soo diyaariyeen waxay halkaas uga soo jeediyeen xubnihii golaha guurtida ku sugnaa waa kuwan xildhibaanada oo ka warbixinaya. Abaartu way baahsantay waanay ballaarantay galbeedka dad baa abaartii qabatay dadkaasu nin waliba in yaro idaabu wataa dameer ma wato awna ma wato aqalla ma wato dadkaasu labay noqdeen qaar Itoobiya xaggeeday u tallaabeen oo way ka baxeen xuduudka Itoobiya u tallaabeen qaarna xuduudkay ku jiraano intan inagu aynu xukuunay xuduudka Soomaaliland bay ku jiraan waxaan halkaa ku soo arkay xoolahay wataana cidii ka iibsan mayso dad hilib cunaho neefka macqalanayana maaha oo waxay u qalama maayo heer adhi walba waxa wata nin iyo oday ama inan iyo oday ayaa wata wax alla waxay sitaana ma jiro koor dhaxameed ma sitaan buste ma sitaan werebiya ku qaataan ma sitaan neefafuun bay soo kaxeeyeenoo soo dabagaleenoonoo meeshuun bay kula baseen dadkaasu bakti bay ku jiraan wixii xuduudka ka tallaabay dhinacasha u tallaabay golaha guurtida waxaan leeyahay ayo guddoomiyaha waxay u baahan yihiin dadkaasu baaq loo qayliyo waxayna haystay ilaahun baa inaga saari karee ilaahay aan barno ilaahay ow rabbiga ow raxmaadka noogu soo dhaqsa ilaahay ow hay-ad iyo dowlad iyo gurmad iyo wax dad ururiyay waxba naga gaadhi maayaan ilaahay ow waxaan u baahanay naxariistaadiya noosho ilaahay ow noosho ilaah ow raxmaad degdega noosho ilaahay ow mid ilaa koonana dhammeeya noosho ilaahay ow abaar baana dhammaysay ilaa koone mid ilaa intaa barwaaqo gaadho oo roobitaa gaadho ilaahow nooshu ilaahow middaad mariya nooshu ilaahow middaan dadka waxba yeeli nooshu ilaahow middaan duufaan lahayn nooshu ilaahow raxmaadkaaga nooshu abaartu way adagtay weliba gobollada berigay ku soo horreysay gobolladan galbeedka mar dambay soo gaadhay baahida maanta dalka taalla iyo duruufta ay ku sugan yihiin dadkii xoolihii iyo waxtarka ee shacabiga Soomaaliland iyo xukuumaddu aad bay u kala badan yihiin waxaan aad moodaysaa in xoolihii in maanta dadkii laga soo hooyay mooyaane aan xoolo reer la daba socdaba aanay ahayn waqti adag adag baynu ku jiraa waxaynu ku jiraa abaaro adag oo dalka aan ka dhicin taariikhda inta la sheegay muddo ilaa iyo 70 sannadooda aan ka dhicin iyo sixir barar isaguna weheliya markay labadaasi inagu habsadeen waxaa loo baahan yahay ummadda iyadoo midaysan siday taa wax uga qaban lahayd xoolihii dibadda inooga bixi jirayna waa kaasoo waa taagan yahay ayana waa aafo saddexaad markay intaasibayna wada haysato inaynu wax kale ka hadallo ama wax kale u jeesano maaha.